munaasabad lagu taageeray howlgalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay ka wadaan gobolka Galgaduud iyo horumarada ay ka sameeyeen ayaa lagu qabtay xarunta degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri iyo gudoomiyaha degmada Boondheere Maxamed Deeyo, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid, wasiirro, xildhibaano iyo sidoo kale shacab aad u fara badan ayaa ka soo qayb galay kulankan. Gudoomiyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir Maxamed Deeyo oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in farxad gaar ay u tahay in 2023 dadka reer Boondheere ay isugu soo baxaan taageerada dagaalka dowladdu ay kula jirto Al-Shabaab. Waxaan galabta u taaganahay inaan u istaagno, u sacbinno, taageerno, ku faraxno guusha ciidankeena qaranka ay gaareen maalmihii la soo dhaafay. Hal maaha, laba maaha, saddex maaha oo afar maaha deegaanada iyo degmooyinkii isbuuc gudihiis lagu xoreeyey ee lagu ciribtirayo khawaarijtii dalkeenna dib u ragaadisay. Waxaa kaloo guul inoo ah in 2023 aan isku soo baxno annagoo ku faraxsan jabka gaaray Al-Shabaab iyo annagoo taageerayna ciidankeena qaranka ee guushaas gaaray. Xogeyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in dadka reer Boondheere ay horseed u yihiin halganka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab sida uu sheegay. Macwiis layda la sheegay horta waa idinka maanta laga bilaabo xamar idinkaa ka ah. Sidoo gudoomiyuhu sheegay xisaabtaas ay gelinin, haddii asaagaas ay gelinin waa laga soo gudbaa. Intaanba hadday reer Boondheere yihiin ay leeyihin Shabaab oo meeshii aa ku jirtidaa lagaaga dabagala, Shabaab warkiis waa dhammaa. Meelaha yarka ay hadda ku dhuumanayaan oo ka mida bariga Galgaduud oo hadda ceelbuura ugu dambeysa laga saarayna, ayagana waa looga daba tagayaa, raashinkii looga daba tigi lahayna Boondheere laga aruushay. Sahaydii looga daba qaadan lahayna waa taabshala aruurisan oo ay idinka gudoonay, waa ku mahadsantihiin. Ciidankana berri amba maantay gaarayaan haddii Ilaah yiraahdo. Xildhibaan Cabdirashiid oo ka mid ahaa xildhibaanadii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa sheegay in gaadiidkii Al-Shabaab ay ku qarxin jireen Muqdisho ay u weeciyeen furimaha dagaalka. Laba sano hadday dib u laabanno, Shabaab furintooda waxay ahayd isgoyska number 4 iyo Liido. Liido nagu qarxinayay, isgoyska number 4 nagu qarxinayay, Zoobe nagu qarxinayay. Laakiin qawaarista maanta tabardaradooda meeshay gaarsiisan tahay waxay nagu qarxinayaan furumaha in la ayagayaa la ugaarsanaya maanta. Shalayna ayagaa wax ugaarsanaya maantan, ayagaa la ugaarsanaya oo cararaya, haddaa aragteen ayagoo cararaya. Marka siyaasiyiinta oo siyaasadeenayo guulahaas taariikhiga ee la gaaray, waxaan halkan maaragtay rabaa inaan ugu faa'iidaysto khawaarijtaas way jabeen, waana la jibiyey, waana laga guulaystay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri iyo ayaa sheegay in Al-Shabaab ay isku dayayaan in ay soo galaan Muqdisho kadib howlgalladii cuslaa ee gobolka Galgaduud, isaga oo fariin u diray bulshada ku nool Muqdisho. Gaar ahaan magaalada Muqdisho waxay isku dayayaan inay soo galaan oo ay ku soo dhuuntaan. Waxaa la rabaa inay fool jignaadaan, soona jeedaan shacabka gobolka Banaadir degan, soo sheega, soo bixiya meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan cadowgaas. Marnaba ha qarsanina, waxaad qarsatiin, waxaad qarsatid waa ku qarsanaya. Marka ha yeelinina qof aadnan aqoon meeluu ka yimid inuu guryihiina seexdo. Wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Barre ayaa ka hadlay gabagabada kulanka. Annagu haddaan nahay wasaaraddii dhallinyarada, waxaan aad marka la aan rabnaa inaan baaq halkan uga dirno dhallinyarada la qalday kooxdaas khawaarijta. Magaca dhallinyarada, magaca diinta, magaca Soomaalida, magaca Islaamka suurad xumeynayo inaan dhahno waa beentood. Waxay hayaan diin maahan, diintu saxda waxay idinka jirtaa dowladnimada iyo nabadda iyo dhaqanka suuban ayay diinta saxda jirtaa. Shabaabka kuwa la jooga waxaan leenahay ka soo baxa dowladdiina dadkiina isku soo dhiiba, kuwa ku harana ee diidana waxaan leenahay waxaa idinku filan guul ciidankeena xoogga qaranka. Insha allah idin soo cagmarin doona sida ugu dhaqsiyaha badan hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa inoo ballan ah
شباب ودل كان لقى حري وحينو بلنا شباب ودل كان إقوارج لقى وايو أمنية زكريا أحمد موسى تي في كشبيلة مقدشو.